wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Puntland iyo hay'adda Islamic Relief ayaa dhagax dhigay xarun waxbarasho nooceeda tii ugu horreysay la sheegay in laga hirgelinayo deegaanadaasi Puntland. Wariyeena inooga soo waramo halkaasi ayaa warkan inoo soo diray. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo hay'adda Islamic Relief ayaa maanta si wadajir ah waxay u dhagax dhigeen dugsi loogu talagalay in si gaar ah loogu xanaaneeyo waxna loogu baro ardayda daayarta. Dugsigan oo laga dhagax dhigay duleedka bari ee xaafadda Hodan magaalada Garoowe ayaa isugu jira fasalada ay ardaydu wax ku baranayaan goobo akhris iyo jiif, waxaana dugsiga lagu kabayaa dugsiga Al-Xigma oo ah goob wax lagu baro laguna xanaanayo qaar ka mid ah ardayda daayarta ee ku nool caasimadda Puntland ee Garoowe. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Maxamed Cabduqaadir Cismaan oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga iskuulkan waxa uu warbixin kooban ka bixiyey qaybaha uu dhismahani ka kooban yahay. Ujeedkan maanta halkan isugu nimid waxa weeye dhagax dhig iskuul weyn oo aad iyo aad casri u ah oo maanta hadaad arkayseen halkan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo marti sharafta walaalaha oo meesha jooga iyo wasiir kuxigeenka iyo dhammaan inaan ka wada qaybgalnay inuu aragnay waxaan rabnaa inaan warbixin ka bixiyo mashruucani wuxuu yahay wuxuu ka kooban yahay dhismahan 15 qol deyr masaajid maqaaxi meel gabdhuhu ay ku nastaan turiyaal 5 ah masaaxadu ku fadhiyaay waa 100 waxaa lagu dhisayaa waa habraacii u degsanaa ee wasaaradda waxbarashada iyo dowladdu iskuulaadka loogu talagalay oo runtii aad iyo aad u casriya. Sarkaal ka tirsan hay'adda khayriga Islamic Relief oo ka hadlay munaasabaddan waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay dhagax dhigga dugsigan cusub. I am very happy to be the part of this opening ceremony as well as very happy as implementing agency. Hopefully this project will bring the well-being of this surrounding communities so on behalf of Islamic Relief I am giving commitment that within 7 or 8 months we will try our best level to complete this project and we will formally hand over to Ministry of Education and we would like to also thanks to Ministry of Education for arranging the land. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise oo gabagabadii khudbad ka jeediyay munaasabadii lagu dhagax dhigayay dugsigaana cusub ee ay maalgelinayso Islamic Relief waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay balaarinta waxbarashada. Arrintaasina waxa uu sheegay inuu kaalin ka qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wasaaradda waxbarashada saad ula socotaan waxa weeye siyaasadeeda waaweyn waxaa ka mid ah in tacliinta aad iyo aad loo ballaariyo oo meel kastaba la gaarsiiyo. Marka runtii arrinta iyada ah waxaa hormuud nooga ah madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas runtii oo meel alaale meeshu tagoba runtii in tacliinta la ballaariyo waa siyaasadeeda ugu weyn weeye, kadibna in la tayeeyo oo labadaasu ay isbarkan yihiin. Cabdi Fatah Cabdullaahi Kalsan TV Garoowe.